koonkan aadmiga jooga qof kasta kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan haddii aad kululaato halla boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaane wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee ha kasoomin dhegayste dadku waa kalamaane intaasi waa kaftan waanee markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan arhoy reer kalamaanow anayaa iiga warama wixii soo dhacay aniga waayahan waan xanuunsanaaye waan xanuunsanaaye warheesu saas ma ahayne waxay ahayd yaa ii warrama wadnahaygiyow inaan waayahaba walba haarsanay war lagu waran korna wax lagugu sheeg hoosna wax lagugu sheeg waa haddaad garanaysid qarahamiyanala rabtaan miyaad juuq baa lehen afkiiba juuqda war qaraxii masaakiintii madaxda ku dhinteen af daboolan daaba ku dhammaaday ambaareentii maa la waaye afkiibaa juuqda gabay warnimada waxaa la yidhi boqolaal jabhadoodoo jiirta aadmiga quutoo jahaad sheegta islaama juushkii talabiib iyo washingtonna la jaaloo kufri soo jiscimeenoo horay bay u jireene waxay noo jilayeenoo dadkeennii ku jabsheen aakhirkeeda julaay markii jeemis iswaan oo injineerka la joogay ka soo hoobtay jirdiinka jugtii yeertay miyaa waxaa taa weli dheer madaxdii dalka joogtay midna caaskii ma joogin tacsidiina la jooji weli juuq kama hayno awood baan jirin xaggoodii afkood baa juuqda gabay war jabhadahaasaan ku soo xasuustay qolooyinka hadda maamul goboleedeed la baxay jabhaday wada ahaa jireen kulligood maandhooyow qoondadii dumarka ma la ogolaaday ayayo qoondadii dumarka xaaji muuse ka warayso warnimayow madaxweyne farmaajo ayaa qaraxi kadib waxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada waxaana xukuumadda u furay in jawaab degdega laga bixiyo qaraxii ay shabaab geysteen dadkii geystayna la soo qabto maandheeyow jawaab degdega ha laga bixiyo hadduu yidhi ma kuwa dhimana ha la dhammaystirow yidhi aboota haddaad dhagii beeshay awalna duqnimaan kugu ogayne xabbo kuma fahansii karno war dhaawacii gudoomiyaha gobolka banaadir injineer yariisow markii qadar loo qaaday kabacdi war lagama heline yaa warka haya war arrintaad sheegaysid wasaaradda caafimaadka weydii war dhaawacyadii iyo qarixii dhacay guddigii loo xil saaray aaway awood baan jirin xaggoodo afkood baa juuqda gabay war juuqdaada ma aqaane tush baan maqli jiray xalaal war waa maxay maciyaalka ridheelayaatiin war lama kiirinayo 20 lankadalay shibnoo dhawal ka dhegansano wargeemka waxa u dhaxeeyo innaga ma ahane waa khayr iyo ahlu sunna war musallama ka caleeyeen wargeemka PlayStation 2 miya war PlayStation kaada beele ciidamada ahlu sunna taabacsan ayaa maanta awood kula wareegay garoonka Dhuusamareeb xalayna waxaan maqlayay tush xalaal bay yiraahdeenoo ciidamadii tababarka loo diyaarinayay way kala bixin marka khayr iyo ahlu sunna tush xalaal bay kala taagan tahay goraday usbeer ma ilaahay asal jawaan dhaayasa wallahi aan leeyelino billahi leeyelin ma tiishaliyana ku wadi haya wallahi aan ku wadayno billahi aan ku wadayno bartaani baan istaagayna yeerana ana filadaa yortaba ra'iisul wasaare khayr markuu baxayay waa tuu sheegay inuu soo dhisay galmudug loo dhan yahay marka ha ka hor dhicine musalsalku intuu ka dhamaanayo suga maandheeskow adiga wax ma ogidhiine galmudug oo toosta oo isku duba dhacda waa Soomaaliya toostay war ma haysaane galmudug iyo Jubbaland waxa ku karsamaya wax bislaanaya ilama yahoo afkaada Allah ku celiyo aga awowgeela naar waxaanaga waa isku aadan yihiin ma hadad galmudugna la meel dhigi war hurkaya damiya in soo booqdo warnimayow maalin dhaweyd walaal wasiirada Asiid Ahmed Madoobe waati ay sheegeen dawladda xiriirka u jareen wixii ka dambeeyayna odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaa iyaguna dhahay tush maamulka Jubbaland waxayna dhaheen booskeeni rag kale baa la gashtay war waxba kama ogi Jubbaland xiriiraaliyaha ciidamada maamulka Jubbaland maanta amar soo saaray waxaana ciidanka Jubbaland ku amray
meelaha siyaasadda lagu karkarinayo inaysan fadhiisan war ciidanka jubbaland maaha waxa odaga dilee waa al-shabaab waxayna ku dileen saakow hadda waxa lagu eedeeyey hadda wax lala yaaba oo dhegay faray la dhahay ayay ku eedeeyeen lugiisu ku socday may ku soo eedeeyeen war aadin waana hayadhaa sheekaan garan waay ayaa hargeysa layga soo sheegay bowdhankii loogaayah nin wariyaa la dhaho bakayle ayaa hargeysa lagu xiray ma waxaa loo soo dhigta maanleeyo bakaylihii duurka miya ayay waa kuu soo noqonaya dhegayso haddee ninkii la xiray waa ololayihii ugu weynaay xisbiga kulmiye iyo madaxweyne muuse biixi marka waxaan la yaabanahay maxaa loo xiray war kacaanku ka dheereeyey ninkii ka dheereeyana waa la xiraa ninkii ka gaabshana waa laga dabageeyaa war nimayahow somalilan iyo jabhadda korneel caare weli waa ishayaan warniyo warkama ogi somalilan korneel caare iyo ciidamada somalilan saaka sanaagay ku dagaaleen dhimashadii dhaawacana halkaas ka dhacay wareedhaa war ma haysaana waa iska murantaane madaxweyne farmaajo waa gabi wuxuu yidhi halkaan joogay anoon hananinoo toos u wada haysan habeenkiiyo dharaartana jabhadi ihu guryaynayso soo hargeysa hadalkaan la furay hagarla'aan ma maandheeyow waa u hambalaynayaa madaxweynaha hadduu hargeysa ka degay war duqdan waayeelnimadeeda awl ku dhibanaaye haddana ma dhegala'aan ay ku dartay war adigaa ka roonayne sanadkan muuse biixi waa soo xajina war hajka muuse biixi meelangelin diidi way wahe wadanka la eraw koonga way maylilinka diidayga saasana udurkii baktiga haayay aboolada haaya wedadaanga leeri ee hujaayad ay ka daaranaya leeri udurjo war dadka oo xamanayaa ka jooga ninkan war nimayo waxaan la yaabanahay maanta facebook waxaa la wareejinayaa ilhaan cumar iyo saygeedii baa kala tegey marka waxaan is weydiiyey ma markii u horraysay oo lamaane kala tagaanba maxaa loo sheegayaa taraamaa fariin u dira miya war heedhe nimayo naftiina u baqa war ma qaraxaa soo wadaa shurugaa ku raac asbax qarax naftiina uga baqa qaramada madoobane ciidamo cusub ayay la imaadeen war james wan qaraxii miyuu inta ka baqay ciidan dalbaday war iga tag wasiir goodax ciidan ma dalbane ee iskuulladiiyo dalbaday manhajkayna isku hayaan marka ciyaartan faynaalkeeda aan wada sugna ciddii ku soo baxdo war taas iyaar mee iyaar dhiyaasa ninkiin sheegay dhagansooy yugandhii soomaaliya oo ka boodboodu doonaan ciyaartiyo dad badana ma midowna iskiirtii doonaan gobolkaas war ma haysaane baarlamaankii nigeria kulamadoodii waa ka kala carareen ma saqafka kore ka soo dhacayna ka cabsadeen warraba ku daa'imaa dhahday war waxaa la yidhi jiifta uu wasiir curiyey oo goobba iyo tuur leh oo weliba deelqaaf u badan ayna lagu dheehay gabayadii kaleetaba markii laga horraysiiyey jacbur inaan ku gaabsado anoo daalin madaxayga diyaas bara haddii aanan ahayn waa ay qabataaye intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin waryaaya maxaad wax maalaa yacniyoon meeshaba ool dadka ugu mashquulisaa waryaa xishooda maalin kasta maala yacni asugu imaayda noo kala wada iga taga qandhawada gafuur dheere